اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين فان امنوا بمثل ما امنتم به فقد اهتدوا وان تولوا فانما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأصباد كانوا هودا أو نصارى ولا أنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون بسم الله الرحمن الرحيم عشر كان يا آية أو وسورة البقرة مده ilaahay subxaanau wa tacaala wuxuu noogaga soo waramaayey casharadeena aynu soo dhaafnay amuurihii soddonka ahaay oo reer banuu israa'iil ugu tirtirsiinaayey wixii markaasi ay sameeyeen oo qabaa-i hahaeday iyo wixii nicmooyin ahay oo ilaahay ugu nicmeeyey iyo intiqaamaadkii ku dhacay ayaanu maaragtay kusoo dhex jirnay marka ilaahay subxaana wa tacaalaa wuxuuna soo dhahay casharkeena aad ugu dambeeyey dadka muuminiinta ayaa alla wuxuu dhahay waxaad tidhaahdiin annagu waxaanu rumayna alle iyo wixii laydiinsoo dejiyey qolooyinkiina anu kitaabka gaarahaan yahuudda iyo wixii loo dejiya nebi ibraahim iyo nabi ismaaciil iyo nabi isxaaq iyo nabi yacquub iyo owlaadu yacquub iyo wixii la siiyey nebiyulaahi muuse oo kitaabkii towreeda iyo nabi ciise oo injiila iyo wixii nabiyaashi laga siiya xagga rabbigooda laga siiyo kutub iyo aayaada laa <laino> nufariqu mana kala geyhaynoo kala saari mayno beyna axaddin axad beynkiisa oo minhum rusushaas ka mid ahoo qaarna rumaymayno qaarna ku kufri mayno sidai yahuudiye nasaaro wa naxnu lahu muslimuuna annaguna alla kuwa u hogaansan ayaa nahay ilaahay wuxuu idhi haddana subxaana wa tacaalaa fa in aamanuu hadday rumeeyaan yahuudiye nasaaro bimili maa aamantum mithlidan waxaa weeye waa iska maaragtay waxay iska naqonaysaa silo fa in aamanuu haddii ay rumeeyaan bimihli maa aamantum wixi aada rumayseen haddii ay rumeeyaan bihi isaga faqad xaqeeqeeh ihtadow way hanuuneen wa in tawallow hadday jeestaanoo iimaanka ka jeestaanoo wixii aad rumayseen aysan rumaynneh fa inamaa in kaleeta maa ina hum ayagu fii shiqaaqin khilaafkuwa ku sugan weeye fasayakfiikahum waxaana kaa kaafinaya allaahu alla ayaa kaa kaafinaya wahuwa allana a samiicu alihi maklid badan weeye aqwaashi addoomankiisa al caliimu alihi ku cilmila weeye axwaashooda ilaahai wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa fa in aamanuu haddii ay rumeeyaan nimankan ahlu kitaabka bimihli ey maa aamantum weeye markaasi mithlidaa markaasi salaa laga dhigayaa oo markaasi zaa-idda ayaa maarataylayidhaha xagga macnaha maxaa yeela waxaad rumayseen oo kale masalkooda haddii lagu fasiro sida markaas lafdigu yahay waxyaabo badanaa imaanaayo hadda waxay ku dacwoonayaanee ku adacwoonayaan hadda waxaanu rumaynay annagu towreedaan rumaynay leeyihiin qolana waxay leeyhiin injiilaan rumaynay qur-aankana isla mid waaye marka sidaas ayaan markaasaan anagu mu'miniin ku nahay marka ilaahiy wuxuu idhi subxaanau wa tacaalaa fa in aamanuu haddii ay rumeeyaan bimisli maa aamantum ey maa aamantum waxi aada rumayseen hadday rumeeyaan bihii isaga oo qur-aankii iyo kutubtii ilaahay oo dhan faqad xaqeeqehe ihtadow markaas way hanuuneen wa intawallow hadday jeesaan oo aysan rumaynin oo wixi idinka mu'miniintaa waxaad rumaysan tihiin haddaysan rumaysnaanne fa inamaa in kaleeta maahine adaatu xasri aa la yidhaahdaa hum ayagu fii shiqaaqin khilaafkuwa ku sugan weeyey waidin khilaafsan yihiin shiqaaq ayay ku sugan yihiin hase yeeshee saas adaytaow dha ilaahay fa sayakfiika waxaa kaa kaafinaya sayidka maxamedka hum kuwaas allaahu allah kaa kaafinaya khilaafkoodan iyo shiqaaqoodan ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kaa kaafinaya oo dararka ka yimaada ayaguu ku dhacaya mukhaalafadooda iyo cadowtinimadooduna waxba kaa dhibi mayso fa sayakfiika humullaahu alla ayaa kaa kaafinaya ow dha ilaahay wahuwa llana a samiicu alihi maqlin badan weeye aqwaasha addoominkiisa waxay ku hadlaayaan al caliima alii ku cilmila weeye axwaashoodana ilaahay caalimuu ku yahay haddii la yidhaahda rasuulka ilaahay subxaanau wa tacaalaa wuxa uu ballan qaaday inuu ka kaafinaayo qoladaas oo ahlu kitaabka ah gaar ahaan yahuudda saasaa rasuulka caleyhi salaatu salaam loo sheegay ee arrintaasi ma dhacday arrintaasi way dhacday oo nimankii madiina joogi jiray nimankii la dhihi jiray bani qurayda waa tii markaasi la laayay nimankii banu nadiirla dhihi jirana waa tii laga raray halkaas ee maaragtay shaam iyo adricaatu shaam halkaas la geeyey jisyana dusha laga saarayoo canshuur laga qaadayo korka laga saaray marka saasaaba ilaahay subxaanau watacaala ugaga kaafiyey banii qurayda markaas hal miyo hal maalin oo kaliya ayaa toddoba boqol oo sanaadiidoodii ha la dilay markaasaa khandaq ayaa lagu aruushay halkaasaa lagu laayay qoladan kalena jizyaa la yeelay waana laga raray madiino faseyakfiika humullaahu saasay markaasaa ilaahay wuxuu rasuulkiisa u yabooh islamarkiiba yimaadeen sibqataallaahi ilaahiy wuxuu idhi subxaanau wa tacaalaa qul waxaa tidhaahdaa sibqata llaahi ay sabaqana llaahu ilaahay ayaana rinjiyeeyey sibqata allaahi ilaahay rinjiyeyntiisa sibqadan waxa weeye waa masdar mu'akadun liaamana waxaana markaa si lagu nasbinayaa ficil oo muqadaraho sabaqana llaahu ayaa la leeyahay sibqadana waxaa laga wadaa diinta ayaa laga wadaa oo ilaahay dadka uu ku abuuro ilaahay uu dhahay subxaanau wa tacaalaa fitrat allaahi alatii fadara naasa caleyha maxaa yeeley hadda sibqada rinjigaa la yidhaahdaa rinjigana dharka markii la mariyo ie meeshii la mariyo waa kasoo daahiraa qofka mu'minkaana markuu diintiisa uu qaato oo ilaahay qalbigiisa uu ku sharaxo daahirkiisay xataa ka muuqanaysaa sibqatallaahi sabaqana llaahu ilaahayaana rinjiyeeyey sibqatallaahi ilaahay rinjiyeyntiisa waman axsanu yaa ka wanaag badan min allaahi ilaahay yaa ka wanaag badan sibqatan min sibqatin xagga rinjiyeynta oo diinta markaasi laysku qalbiga la geliyo oo markaasi la yska soo daahiriyo ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa uga wanaagsan cid uga wanaagsan ma jirto waman axsanu yaa ka wanaag badan waxaweye istifaamu linkaari bimacnaa nafyiyaa layidhah ey laa axadun axsan wey axad ka wanaagsan ma jiro min allaahi alle sibqatan min sibqatin xagga rinjiyataas tamhiis waaye diinta markaasi lays dhexgeliyo oo qalbiga laysu geliyo oo la rumeeyo ilaahay wax uga wanaagsan ma jirto marka hadda sibqadatan waxaa laga wadaa markaasi haddii la yidhaahdo asibqu waxa weeye bilasibq hadiiakasre haddii la aqriyo waa asarusibqiya la yidhi waa asarta markaasi waxa weeye rinjiga uu markaasi uo muujiyo dharka haddii la gelsho iyo haddii la geliyo geedaha iyo hadii guryaha la mariyoba sabqa haddii layidhaahdo saadka la kordhigana waa masder markaa sabanasuulka aayaddaanaa wuxuu ahay nimankaa nasaarada la yidhaahdo oo kirishtaanka a caadadooda waxay tahay owlaadooda waxay dhexgeliyaan layidhi biyo oo asfara maalin oo ay ku magacaabaan yoomul camuudiya ay dhahaan marka biyahaas markay dhex geliyaan ayay waxay dhahaan qad saara nasaariyan xaqan biyahaas markii ilmaha la dhexgeliyo biyo ayagu ay markaasi barakaysan waaye oo caqiide ay u haystaan markaasay waxay leeyihin markaanu waxa weeye ilmahan wuxuu noqday nasraari oo saxa ayuu noqday aayaddaanaa soo degta marka iyadoo ilaahay ku radinaayo waxay ka dhigan tahay asagoo alla u dhahaaya sibqatii licibaadiye laa axsana minhaa sibqatan صبغة أنو من كيغا أنجليو عن قلبي غوذا إيمان كأن شرحه يا دين تأنجليو وحكوا نقبض بدل وهاي ذين كأصا ما يسا سماي هيسان وحورا فاض واي أن ترين إلهي مركو سبحانه وتعالى سبغة الله إلهي رنجيين تيسة سبغنا الله إلهي يا سبغة الله إلهي رنجيين تيسة ومن أحسن يا كوناك من الله صبغة سبغة من سبغة xagga rinjiyeynta wa naxnu anaguna u dhahaw dheh ilaahay lahu lilaahi allah caabiduuna kuwa caabudaayaanna marka hadda meesha waxaa ku qadaraen qul waxaa u tihaahdaa wey sayidka maxamedka oo markay saas dheheen ayagu ooay owlaadoodi biyahaas khuraafaadka inay dhex gelshaan leeyihiin al aana saara nasraaniyan ay leeyihiin xaqan dhaha marka idinku waxaawaaye annaga ilaahay subxaanahu watacaalaa ayaa qalbigeyna islaamka ku rinjiyeeyay wax ilaahay taas ugo wanaagsana ma jirto wanaxnu annaguna lahu lillaahi alle caabiduuna kuwa caabudaayaannahay ilaahay hayrkiisma caabudna sidiinaoo kale qul haddana waxaa u tira haw dheelay sayidka maxamedka ahow atuxaajuunanaa manala doodaysiin fillaahi alla miyaad nugula doodaysiin in ilaahay nabi ou carab ka doorta miyaad nugula doodaysiin wal xaal huwa allena rabbunaa annaga rabbigayni uu yahay wa rabbukum idinkana rabbigiinna uu yahay oo alla uu iska leeyahay addoomankiisa ciddou doona inuu ka doorto walanaa waxaa noo sugnaadana annaga acmaaluna acmaashaynoona laku jaasinayaa walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum acmaashiinoo laydinku jaasinayaa wax labaciisaaya marka ma ahan annaga acmaashayna inaanu ku helno wax ilaahay inuu nagu karaameeyo aanu maaragtay a ku mutaysano wanaxnu annaguna lahu lilaahi alla mukhlisuuna kuwa u khallisayo diinka ayaana ayaddan hadda marka intaanan macnaheeda aana u gelin yahuud ayaa waxay yidhaahdeen naxnu ahlulkitaabi alwal ay yidhaahdeen annagu waxaa nahay ahlu kitaabka horaan nahay dadkii maaragtay hore oo ahlu kitaabka ahay ayaa nahay haddana waxa weeye wa qiblatunaa aqdamu qibladayna ayaana horraysay walam takun il ambiyaau min alcarabi carabna ambiye kama soo bixi jirin ee haddii moxamed uu nebi yahay walow kaana moxamedu nebiyan lakaana mina haddou maxamed nebi yaho lacalla saaad sheegaysaan annaga ayuu naga dhala lahay nabigaas annagu naga soo bixi lahay waxaad sheegaysiin waxba kama jiraan taasaa ilaahay subxaanau watacaala ku radinayaho sida tan ugu jawaaba ilaahay leh subxaanau watacaalaa marka waxyaabihii ay sameeyeen oo qabaa'ixda aheed yahuudda ayay ka mid tahay ilaahay markaas wuxuu dhahay qul waxaa u tiraadaa qoladaas atuxaajuunana ma waxaad nagula doodaysaan fiillaahi ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxdaaniyadiisa mafillaahi fii qudratiillaahi ilaahay kudradiisa maaad nagula doodaysaan awooda alla miyaad nagula doodaysiin macnaha awooda alle waxay keenaysaa in ilaahay nabi ou carab ka doorto wal xaal huwa allana rabbunaa annaga rabbigayn uu yahay wa rabukum idinkana rabbigiin uu yahay oo ilaahay subxaanahu watacaala annagana rabigow noo yahay idinkani rabbiu idin yahay marka haddii idinka anbiyo laydinka doortay annagana waana la ka dooro karaa fa lahu an yastafaa min cibaadihi man yashaa ilaahay wuxuu leeyahay addoomankiisa ciddii ou doono inuu ka doorto maxaa yeele cid kasta ilaahayaa u rabbiya subxaanahu wa tacaala cid markaasi darajadu ay ka xariman tahay ma jirto wanaxnu anagu walakum walana annaga waxaana leenahay acmaaluna acmaashayna annaga camalkaynaanuulaku jaasinayaa walakum idinkana waxaa idin sugnaaday acmaalukum acmaashiinoo la idinku jaasinayaa marka wax la baciidsada maahan in markaasi annaga acmaashayna aan ku helno maa nastaxiqu bihi likraam wax markaas karaamayn wax aan ku mutaysan inaan ku helno wanaxnu annaguna lahu lilaahi alla mukhlisuuna kuwa u khallisaaay u barax tiraayaanaha diinta diinta iyo camalka annagu ilaahay waa u khallisnaa adinkusa uma khalistiin marka fa naxnu wlaa bil istifaa'i annaga ayaa doorashada markaas a ku habboonba maxaa yeela ilaahay ciddi fiican oo caabudaysa asaga oo ka cabsanaysa ciddaasaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay ciddaaso una dooranayaa ee waxaa weeye ciddi markaasi kibir iyo waxyaabo iyo anafiyo anaaniyo iyo wax ku jirto iyo santaag ilaahay waxba ku fali maayo waxaas wa naxnu lahu mukhlisuuna weeye annaguna ilaahay subxaanah watacaala diinta kuwa u khalisa ayaa nahay laakiin idinku uma khalisaysaan haddana alla wuxuu dhahay subxaana watacaalaa am taquuluuna ma waxaad ku qowlaysaan ood dhahaysiin inna ibraahiima nebi ibraahim iyo wa ismaaciila nabi ismaaciil iyo wa isxaaqa nabi isxaaq iyo wa yacquuba nabi yacquub iyo wal asbaad owlaadu yacquub kaanuu waxay ahaayeen huudan yahuud oo mase nasaara nasaaray ahaayeen masaasaad leedihiin qul waxaa u tira hwdha haddana ilaahay a antum idinka miya aclamu og oo arrintaas idinka maa ku cilmi leh amillaahu mase allaa og labadiina yaa ilaahay ma og mase idinkaa og arrintaas ومن أظلم يا كظلم بضن الله الهي ممن روح الله الهي كتم قريي وضدك كقريي شهادة شهادة وعنده أكتيس هاتي شهادة سوء كائنة من الله لي حقيس هاتي خف كظلم بضن هذا لا اله سبحانه وتعالى حجة يسوى الله قناية رسول كيس الله قناية أم تقولون بل تقولون وحدك هذي سين أما بم يقولون يا نوال آخريا وحيكو هذي لمن كان مارت يهود أوي أما النصارى ذا أذو حوي أهل كتاب كيال جو أم تقولون ما وحات كهذا ليسان بل تقولون واحد يان مفتح إن إبراهيم النبي إبراهيم يا وإسماعيل النبي إسماعيل يا إسحاق النبي إسحاق يا ويعقوب النبي يعقوب إنت وحوي نبي الله إبراهيم أولاديس إسماعيل يا إسحاق waxaa weeye owlaaddii nabiyulaahi ibraahim waaye yacquubna nabi isxaaqaa dhalay iyo wal asbaada owlaadu yacquub iyo yacquub ou dhalay kanuu waxay ahaayeen huudan yuhuuday ahaayeen maxaa yeele yahuudnimaduba waxay ka soo bilaabataa yacquub ay ka soo bilaabataa oo ambase nasaara nasaaro ayay ahaayeen ma sidaasaad leedihiin owdaan markaasi waa litaqsiima layidhi wa tawsiicaa layidhi maxaa yeela yahuudu yahuudiyada ayay maaratay isu nisbeeyeen nasaaraduna nasaariyada ayay isu nisbeeyeen markaasaa ilaahay subxaanahu watacaalaa taas ayuu ku beeninayaa qul waxaa u tiraowdha haddanaa alla sayidka maxamedka ahow a antum idinka oo sidaas dhahaaya miyaa aclamu ogo arrintaas caalimku ah amillaahu mase ilaahayyaa og allaahu aclam weye ilaahayyaa og arrintaas ilaahay subxaanahu watacaalaane <attedgli>, yahuudiyada iyo nasraaniyada nebiyulaahi ibraahim ilaahay waa ka biri yeelay oo oh, inshaa ta allaahu tacala ogtagi doonaahe ilaahay wuxuu leeyahy maa kaana ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman nebi ibraahim ma uusan ahaynin yahuudiye iyo nasraaniya ma uusan ahayn ayaguna markaasi waxaa weeye waa ku been abuuranayaa marka adinka miyaa og arrintaas amilaahu mase allaa og ilaahayaa og way subxaanahu wa tacaala waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan haddaba marka ومن أظلم ياك ظل ياك ظلم بدن أو رأي من من روح ياك ظلم بدن كتم غري أخفى الناس ويدتك كغري شهادة شهادة مرخاتي أو عنده أكتيس آت من الله إليه حقي كآت أحد كظلم بدن ما وغلاسي هو دواي وحي قريين شهادة إلهي أو تورات كتي لي أو نبي الله إبراهيم وحي أو أهاي أو تورات كي لي oo diintiisa xaniifiyada aheeday emaaragtayuu ku sugnaayay rasuulka calayhi salatu salaamna risaalo inuu rasuul yahay ay ku sugnaaday waxaasay qariyeen maxaa yeela ilaahay subxaana wa tacaalaa allah waxaa weeye owsaafta nebi ibraahim iyo akhlaaqdiisa iyo awsaafta rasuulkeenna calayhi salaatu salaam iyo akhlaaqdiisa ummadiisa ayaa ilaahay kutubtooda uu ku sheegay markaasay bedeleen waaye waa bedeleen markaasa wax kaloo beenahay ka dhigeen ayagoo arintaas ظالمين مركز إذا سيقينه وحي أجي هنا مركز قرينا يا أوصارنايان يعني. سئ مركز سئ وحكل ظلم بدن أي مركز سئ أيه هنا أظلم ظالمين أيه أظلم ظالمين وحوي وحي قف كسو إلهي كعبنا بورته أظلم ظالمين واي ومن أظلمه ياك ظلم بدن الله سبحانه وتعالى وإستفهام الإنكار بمعنى نفي لا أحد أظلمه أحد كظلم بمجرم من من روح يا كظلم بدن كتم قريي او ضدك كقريي شهادة شهادة او عنده اكتيس اهاتي من الله الي حقي سكاتو الحقي سكتم وما الله ما ما اهانو الاله بغافل عليها المنصن عما كي تعمل عمل فليسان ولو قو دينيا وحاس وات لكن وحاد اوغاتينو لي الله سبحانه وتعالى وحاد سمينيسان الهي غافل ونسن qaflada waxaa la yidhahaa tarkusha-i maca tamakuni min alcilmi bihi shay oo markaasi waxaweye laga tagaa la yidhaahdaa ayadoo markaasi la makansaday haddana waxa weeye markaasi waxaweeye lagu cilmi leeyahay taas marka hadda ilaahay mustaxiil ay ka tahay xaqa ilaahay muraadkusa waxaa laga wadaa waa imhaalka ilaahiy uu koranaayo maalinta qiyaamaha alla la sugaayaa ولا تحسب أن الله غافلا عما يعمل الظالمون انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار وطول اله. ملك اله غافل كم اهن وهات صبعينا يساوي تهديد حقله اي إلهي سبحانه وتعالى قولوا ان كان تسوج سبحانه وتعالى عالم أيوكية ما لن تقيا من اله سبحانه وتعالى واذ كنت جاهزين يا رنتاس وما الله الا ما نور الهي بغافل هي هالمانسن عما كي تعملون عمل فليسان بركة هذا أنبيا ذا أي يانو أي كفانا أنا يان عشر كينه رنواك مرنئ إلهي وحوي سبحانه وتعالى تلك تاس إلهي أمة أمدوي تلك تاس أمة أمدوي أمدا سوق قد حقيقة خلت تكتي لها وحينا إسكالا ذا ما كسبت وحي كسبته ولكم إذن كانوا وحا إذن سونا ذا ما كسبتم حات كسبتين walaa tus-aluuna mana laydinka su-aalayo camaa kii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala marka waxba maaragtay aa ambiyadaas ha sheeg sheegana oo ha ku faanina waxa weeye wixii ay kasbadeen waa la tageen adinkana maanta waxaa laydinkaga fadhiyaa waxaa kasbatiinaa laydinkaga fadhiyaa marka waxa weeye wax beena ha ku faanina weye oo saasaan ahayn mahasaan kasoo jeedna waxba idinku tari mayso tilka taasou dheh ilaahay subxaanahu watacaalaa مشارو إليه وحواي أنبياء هذا اللي جسوا ورما النبي لا إبراهيم كصاب بلو إلى أولاد يعقوب كان أمة ومضوا يود إليه ومضى سوا قد حقيقها خلتك تي سلف ويه لها وحي إسكلا ما كسبت وحي كسبت وحي كسبت تي إسكلي ولكم إذن كنا وحي إذن سمنا ذو ليدهين ما كسبت وما كسبتين بعد كسبتين ولا تسألون من الذي كسؤاليه عما كي كانوا أي هذين yacmaluuna kuwa camal fala wixii ay camal faleenna cid wax idinka weydii mayso adinka marka waxaa weeye wixii aad idinku aad la timaadiin ayaa iska leedihiin ilaahay subxaanahu watacaalaa hadda aayaddan waa soo lammo celiyey waxaa weeye markaasi waxaa loogu soo lamma celayaya waa limasiidi balaadati maa layidhi dad baliidiin ahoo dbdambaalay ahaayeen maxaa yaele qofka saamic a haddau beliid yahaalayidhi oo marka caqli uusan lahayn fal ablaq tithaarulkalaam waxaa markaasi lagu xayl dheeraaha amba sla samaynayaa hadalka in lagu celcelsho si wa si waxa weeye xujada loogu ogo amba wax loo fahamsiiyo ilaan waxa wey hal mara wax ku fahmi maayo marka ayagaa waxaa weeye waxay ka qaadeen baatilkii ay ku dhex jireen iyo bedelidda ay kutubta ilaahay bedeleen ayaa ilaahay caqligiba ka sarfiyaba maxaa yeele qofkii diinta ka taga oo diin laaway noqda xataa caqliga caadiga ah ayaa laga qaadayaa oo wax caqli ahow yeelay ma jirto aba yaraatee halkaas marka waxaweeye waxaanu ugu gebagaboobay amuurihii soddonka ahay oo reer binu israa'iil loogaga waramaayey iyo waxyaabihii dhedhelahay oo jumlooyinka ahay oo soo dhex galay oo muctaridaadka ahay ayaanu maaratay kusoo qaadanay allah wuxuu leeyahay subxaanau wa tacaalaa sayaquulu sufahaau kuwa dabbaallada ahi waxay dhihi doonaan أو من الناس دتك كمدة هو لإلهي مركان يهود يا مشركين وي ما محيبا ولا جيدية هم رسول كأي مؤمنين أنت عن قبلتهم قبلة ذو محاك الله تي قبلة سو كانوا أي هذين عليها كورك هذا قبلة أي صلاة ودو كجيران وبيت المقدس يد محاك جيدي قل وحا أترى هو الله لله الله أي أصبنا ذي المشرق مكان قرح كصوبح يا والمغرب مكان قرح دا. jihooyinka dhamaase loola jeedaa yahdii alla waa hanuuninayaa man yashaa-u ruuxu uu doona hidaayadiisa ilaa siraadin dariiq ayuu ku hanuuninayaa dariiqaasoo mustaqiimin oo toosanoo diinta islaamka a marka hadda waxa weeye meeshaan waxaanu ka gelaynaa qiso cusub ayaanu ka gelaynaa annagoo halkaan markaasi ou nooga bilaabanaayo juski labaad uu nooga bilaabanayo juski koowaadoo markaas suuraddatan aanu maaratay aa dhammaynay ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanau watacaalaa sayaquulu sufahaau kuwa juhaalada ahu waxay dhihi doonaan ilaahay subxaanau watacaalaa wuxuu ku tilmaamay inay maaragtay yihiin dad sufahaa yihiin marka haddii aannu maaratay wax ka soo qaadanno oo aayaddan markaa hisabu nusuulkeeda aan wax kasoo qaadanno rasuulkeenna calayhiisalaatu wasalaam saan horena u soo marnay kacbada ayuu qaabili jiray salaadiisa markowmaka joogay madiine markow isoo hijrooday ayaa ilaahay wuxuu amray rasuulka inuu baytal maqdes ou qaabilo si loo soo duma nimankaas yahuuddaa aayadaana marka ilaahay soo dejiyey ciidoo nabiga lagu ogeysiinaya nabiguna qibladii abihi ibraahiim ou jeclaay ayaa ilaahay wuxuu ku ogeysiinayaa in kacbada loo wareeji doono oo haddana marka kacbada loo wareejiyo la caarili doono laga hor imaa doono mucaaradad badan ay ku imaa doonto iyo haddana waxaa weeye inay mucjisa nabiga u naqoto caleyhi salaatu asalaam wareejintaasu maxaa yeele haddana waxa weeye qeyb ayaa nabiga caleyhi salaatuaslaam ayaa loogaga sii waramayaa oo ummadiisana u sheegayaa markaas ka bacdina waxaaba soo degaba saan ku tegi doono aayadu taxwiil alqiblaaba soo degtaba aayaddaa marka sidaa hadda ka muuqata waxay keenaysaa xagga nusuulka inay ku horeysay iyo markaasi tilaawada jamaaco badan oo mufasiriintaane sidaas ayay markaasay qabaan laakiin cabdullaahi ibnu cabbaas iyo rag kaleentoodoo saxaabada waxay yidhaahdeen tilaawada ayay ku horreysa akhrinta laakiin xagga nusuulka waa ku dambaysay oo aayatu taxwiil ay ka dambaysa kacbada aayadiliisugu wareejiyey hadda ilaahay wuxuu dhahay sayaquulu sufahaau ayuu dhaha siintan lala imaanaayo waxay faa'iideynaysaa istimraar calaa haadihi almaqaala minhum weligood inay warkaas iska wadi doonaan o aysan ka tanaasulayn wixii ayay ka dambeena saas inay dihi doonaan haddana ilaahay sufahawaay dhahay waa jamcu safiih safiih waxaa la yidhaahdaa man yatajanabu lmanaafica la yidhaaha wayatacallaqu bilmadaari dunyawiyatan ow diiniyatan safiih waxaa la dhahaa qo dadku inay safiiha bartaan la rabaa qofka dabaalka o xayawaankaa waxaweeye qof ka fogaada waxaa danta ugu jirtooo maslxadiisah wuxu ku tacalluqaa hadane waxyaabaha asaga dhibkiisa ku suganyahy wixii nacfi ugu sugan yaha ma rabo wixii luraaya kaliya ka daba wareegaya ama ha noqoto addunye ha noqoto ama diin ha noqoto waxaan shaki ku jirnay dhehe marka culmadu ana alkaafira tacalaqa bilmadaari diiniyati gaalku waxaa wey waxu ku tacaluqaa maaratay madaar dhibaato oo diiniye ah waaala fa kullu kaafirin safiih gaal dhammaantii safiih waayo gaal ah caqlileh caqligiisu caqliga xayawaanka oo kala weye way wax kasii liita waxyaaba uun aduy adduunyahaysa may haayaan waxaas caqli lama yidhaah ee waxa weye manaaficdiisi oo maaratay maaalkiisa dambo iyo maaratay macaadki aakhiro mar haduu maaratay uu ka dheeraanayo waxba maarata caqlihu le ma jirta marka safiha in laga cabiro taas waa laabuda waayo balse hadda waxaweeye hadda waxaanu ka bilaabi doonaa casharkeenna dambe ayaanu ka bilaabi doonaa annagoo intaasoo sabun sulkiya soo qaadanay ee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay wallaahu subxaanahu wa tacala aclam wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu